kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horreysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii xoogganaa ee X Control afgooye, waxaa soo badanayay qalqalka amni ee ka jira magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa sidoo kale aad u adkeeyay amniga, gaar ahaan waddada Maka Al-Mukarama oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan ee caasimadda. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in goordhow ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliska ay hareereeyeen, gaari saarif ah oo yaalay inta u dhexaysa isgoyska shaqaalaha iyo waddada Xaaji Baasko, halkaasoo laga celinayo gaadiidka iyo dadweynaha intaba. Gaariga oo aysan cidna saarneen ayaa looga shakisan yahay inay saaran yihiin waxyaabaha qarxa, iyadoona hadda uu ku socdo baaritaano dheeraada. Shalay galab ayaa sidaan oo kale ciidamada dowladda isku hareereeyey gaari ku baakinaa waddada Maka Al-Mukarama, gaar ahaan laamiga dhinaciisa, meel aan ka fogeyn halka loo yaqaano Xaaji Baasko, waxaana in muddo ah xirnaa dhaqdhaqaaqa waddadaasi. Ciidamada ayaa markii dambe furay waddada, kadib markii uu yimid qofkii lahaa gaariga oo su'aalo ay weydiiyeen saraakiisha hay-adaha amniga, laguna ogaaday in uusan sidin wax qaraxa. Arrintan ayaa muujinaysa sida ay u feejigan yihiin ciidamada booliska kadib weerarkii khasaaraha badan dhaliyay ee sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho. Wixii ka dambeeyey weerarkaasi, dowladda federaalka ayaa loogu baaqay in ay wax ka bedesho qorshaheeda amniga si looga hortago falalka lidigu ku ah nabadgelyada. Dhanka kale, maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa waxaa maanta Arbacaha lasoo taagay odayaal iyo siyaasiyiin xukuumadda Puntland ku dhaliilay howlaha imaaraadku uu ka wada deegaanada maamulkaasi. Odayaasha iyo siyaasiyiinta oo wax ka badan bil u xiran maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyay qodobo ay ka mid yihiin in ay ku xadgudbeen sharciga iyo kala dambeynta Puntland, ayna gacmaha kula jireen abaabul iyo kicin dadweyne. Maxkamaddu waxa ay dhageysatay garmaqalka xeer ilaalinta, waxaana maxkamadda ay muddeysay in maalinta axadda ah ay soo socoto dib la isugu soo noqdo maxkamadeynta afarta ruux oo isugu jira siyaasiyiin iyo odayaal si loo ambaqaado. Dadka maanta maxkamadda magaalada Boosaaso lasoo taagay ayaa waxaa ka mid ah siyaasiga Muuse Cali Jaamac oo hadda ka hor maxkamadda la horgeeyey, isla markaana ay sii daysay kadib markii la sheegay in cafis loo fidiyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani ayaa xilligii uu ahaa musharaxa madaxweynaha waxa uu sheegay in uu kasoo horjeeday in dadka fikirkooda lagu xiro, hase yeeshee dad badani ay ku eedeeyeen in uu isaga dad badan u xirxiro fikirkooda oo ay xabsiyada Puntland ku jiraan. Dhanka kale, wararka laga helay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu kulan degdeg ah isugu yeeray odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Ujeeddada kulanka ayaa waxaa lagu sheegay in hoggaanka Ahlusunna lagala hadlay xildhibaanada Ahlusunna soo xulatay iyo sidii odayaasha looga heli lahaa aqbalaad. Qaar ka mid ah beelaha degdeganada Galmudug ayaa kasoo horjeestay 20-kii xildhibaan ee Ahlusunna la siiyey sida ay beelaha ugu qaybiyeen, taasoo curyaamisay dhismaha maamulka Galmudug. 30-kii bishii lasoo dhaafiyey December sanadii 2019 ayaa qorshuhu ahaa in lagu dhawaaqo xildhibaanada cusub ee Galmudug, balse aan weli la xulin, waxaana taasi ay dib u dhigaysaa xilliga ay dhici lahaayeen doorashooyinka guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. arrintan ayaa kusoo aadayso xilli ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Qayre oo xalay guriga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug kulanku la qaatay hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud. Qayre iyo Macalin Maxamuud ayaa ka wada hadlay dardargelinta iyo dhammaystirka maamul loo dhan yahay oo ay Galmudug yeelato. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulanka looga hadlay in wax ka bedel lagu sameeyo beelaha ay kasoo xuleen xubnaha xildhibaanada ka mid noqonaya golaha wakiilada Galmudug. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday isfaham, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye iyo xubno ka socday Ahlusunna. Marwada madaxweynaha Soomaaliya Zeynab Cabdi Macalin oo muddo dhowr bilood ah ka maqnay dalka ayaa dib ugu soo noqotay magaalada Muqdisho. Soo noqoshada Marwa Zeynab ayaa kusoo aadaysa iyadoo ay soo kordhayso khilaafka u dhexeeya Xasan Cali Qayre iyo ninkeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marwada oo ku faanto in ay iyadu mas-uul ka ahayd magacaawista Xasan Cali Qayre oo ay ehel wada yihiin, ayaa 4-tii maalin ay joogtay magaalada Muqdisho waxa ay saaxiibadeeda u sheegtay in dad ay ku sheegtay saqajaamiin ay ka shaqaynayaan inay iska horkeenayaan Xasan Cali Qayre iyo Farmaajo. "Aniga waan aqaanaa dadka damac xun ku jira oo kasoo jeeda beelaha qaar, kuwaasoo doonaya in la isku diro Xasan Cali Qayre iyo ninkeyga, waxaanse ugu bishaareynayaa in ay ku fashilmi doonaan isku daygaasi. Xasan waa wiil aan eeddu u ahay, aniga ayaana keensaday inuu waddanka ra'iisul wasaare ka noqdo, aniga qof aan ahaynna kama amar qaato ee sidaas u ogaada." Sidaas waxaa yiri marwada madaxweyne Farmaajo Zeynab Cabdi Macalin oo laba habeen ka hor kula hadashay saaxiibo ay isku beel kasoo wada jeedaan xarunta Filla Soomaaliya. Waxaa muuqatay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku jira xaalad xun oo u muuqatay in uusan isaga go'aan ka qaadan karin mustaqbalkiisa iyo kan dalka Soomaaliya ee loo doortay. Xaaska Farmaajo ayaa si aan gabasho lahayn ugu tagrifalayso hoggaanka dalka, una aragta dalka oo dhan dhaxal awoogeeda uga dhintay ama hanti iyadoo leedahay. Dhanka kale, wararka laga helay degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya qarax lagula eegtay gudaha degmadaasi, kaas oo sababay khasaare kala duwan. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aasa ah ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee saldhig ee ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmadaasi.
كدب مركي ميد كميدا قاديد كعيدماد إيتوبيا قارحة سلالايتي إنتا لحقيجي قارحة سيا وحا كو جيلودي لبا أسكري أوكا كالاترسانا عيدماد إيتوبيا يكوو مامل كو كونفور قلبي سيدا إي شيغين داد كوسيقن دقمدا قان صح ديري الشباب أو قارحة سيكا هادلي أيا وحا إي شيغين إن قارحة سيا كو ديلين لبا أسكري بلسي إيسان بحيني فافاهين إنتا سيكا دير عيدماد إيتوبيان كأه إي قارحة سلالايتا أيا وحا إي فورين رساس فربادن taas oo aan wax qasaaraha geysan waxaana la soo sheegayaa in xaaladda haatan ay tahay mid degan dhanka kale ciidamo ka tirsan guutada komandooska ee danab gaar ahaan guutada 16aad ee xoogga dalka ayaa gobolka shabeelaha hoose ka fuliyay howlgal ballaaran oo qorshihiisu ahaa in al-shabaab looga saaro deegaanada ay gobolkaasi kaga sugan yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay al-shabaab kala wareegeen tuulooyinka Mordiinle Buule Miskiin Macalinka Beledul Amiin Raqayle Sabriye iyo Buule Bashiir taliyaha guutada 16aad ee danab cismaan cabdimaalik maali ayaa sheegay in 20 ka mid ah al-shabaab lagu dilay intii uu socday howlgalka laga fuliyay gobolka shabeelaha hoose taliye ismaaciil ayaa cadeeyay inay sii wadayaan howlgalada inta al-shabaab laga saarayo dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka shabeelaha hoose dhanka kale xalay waxaa magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxda sare ee maamulka ahlus sunna wal jamaaca iyo ra'iisul wasaare xasan cali qayre kulanka ayaa waxa uu ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin waxaana looga hadlay qaabkii loo dhameyn lahaa khilaafka ka taagan soo xulista xildhibaanada cusub ee maamulka galmudug iyo sidii xal looga gaari lahaa israsaaseyn ka dhacday magaalada dhuusamareeb ilaa ay hadda ma jiro wax natiijo ah oo ka soo baxay kulankii xalay dhexmaray ra'iisul wasaare qayre iyo madaxda maamulka ahlus sunna wal jamaaca dhanka kale ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa ay barakicin iyo burburin ka wadaan xaafada ka agdhow garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho dadka deegaanka oo u badan dad danyar ah oo degan halka lagu hayo burburinta ayaa waxa ay sheegeen in ay arinta ay ka xun yihiin waxaana la sheegayaa in halka ay ciidamada xoog ku burburinayaan guryihii halka ku yaalay shakhsiyaad ganacsata ayaa waxa la sheegayaa in arintaasi burburinta ah ay ka dambeeyaan booliska Soomaaliyana loo adeegsaday barakicinta dadka masaakiinta ah oo halkaasi degan dhanka kale taliyihii xabsiga dhexe ee xamar jeneraal maxamed sheekh cumar xirsiile ayaa si rasmi ah xilkii looga qaaday kadib markii uu dhawaan shaqada dib ugu soo celiyey taliyaha ciidamada asluubta mahad cabdiraxmaan aadan dowladda federaalka ayaa soo faragelisay arrintan iyadoo ka hortagtay talaabadii shaqada dib loogu soo celiyay taliyaha xirsiile taliyaha cusub ee xabsiga dhexe ayaa waxaa loo magacaabay gaashaanle sare aadan xuseen kulmiye sida ay shabakada sirta media u xaqiijiyeen shakhsiyaad lagu kalsoon yahay xirsiile ayaa waxaa horey loogu duubay muuqaal isagoo mid ka mid ah cisbitaalada muqdisho kala soo baxay bukaan xabsiga dhexe ku xanuunsaday oo ay dhakhaatiirta xabsiga sheegeen inaan waxba looga qaban karin cisbitaalada ku yaala gudaha xabsiga bukaankaas oo lagu magacaabi jiray xasan kurtun calisow oo ku jira xaalad halis ah ayaa ugu dambeyntii ku geeriyooday xabsiga dhexe ee xamar arrintaasi ayaa sababtay in dad badani oo daawaday muuqaalka la dhigay baraha bulshada ay ka caroodeen balkaasi naxdinta leh iyadoona sidoo kale ehelada marxuumka ay dalbadeen in xilka laga qaado taliyaha misna la horkeena cadaaladda xilka qaadistaan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhawaan labo maxaabiis ah oo u xirnaa al-shabaabnimo ay ka baxsadeen xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada sirta media wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakada Sirta Media.